مدحمنها سومالي لان موسبيح عبد وحو مانتا سفران هورلوسي شاعن كتغي مقالدة شبوتي عاسمدة دلك شبوتي هالكا سوي كسو دوويين مسوليين كترسان دولدة شبوتي هادباسيين وحبدا نقوغا نو سفر كمدحمنها وحا فلانقين تها ورك ساب تي في كومرتيا أقول يهان عبد الرساق سودي أو سيدة ولا صعدة أريمها السومالي لانيو أريمها قبل كا أقول يهان سودو مركو هوري وحان شعلا هينا كويديو محا سفر كمدح وينها حلقان كسو بيغي أن سفر كان أو مانتا مدح وينها السومالي لان مصبيح عبد وكوتغي جبوتي أن وحا كسو بيغي وحان أغنى هاي إن مكتدبات كان قديسي أو شرب الله لان كان عاي جبوتي شركاس أو يسوي مادين أرورك إغد marka shirka Soomaaliland danaheedu qayb bay ka ahayd laakiin siyaasadda jirta iyo arrimaha jira awgeed golaha may fadhiisan kareen oo dibad joog bay shirka ka ahayd laakiin arrimo Hussein iyo Soomaaliland ayaa shirka lagaga hadlay sida dirteed waxa muhiim ah oo hadii jeer marka arrimaha siyaasadda leegana tan oo kale way dhacdaa oo marka cid arin Husseinaysa fagaaraha aanay marka goobjo ka ahanin waxa jira marka arrimahan dhamaadaan ee shirka lagu kala tago waa lawyer cidii ay xuseenaysay marka madaxweynaha Djibouti waxa weeyaan waa madaxweyne Soomaaliyeed marka in uu madaxweynaha Soomaaliland u waramo oo maadaama arintuna ay Soomaaliland xuseenaysay wixii meesha ka dhacayna aan Soomaaliland goobjo ka ahayn in uu uga waramo oo uu brief gareeyo oo garanaysa waxyaabihii la isla soo qaaday si hoos looga wada hadlo hadii jeerna marka diblomaasiyada laga hadlayo inta badan dadweynaha de wax guud mar aan baa loo sheegaa waxa weeyaan wixii lagaga wada hadlay ee shirka igad ee dadweynaha wax yar uun baa ka soo gaaray ee wax badan oo hoose oo madaxdii shirka ka qayb galay iyagu ay isla wada ogihiin ba jira ee safarkan madaxweynaha Soomaaliland mid la sii shaaciyay mu ahayn ee imikana ee waxyaabaha ay ka wada hadlaan madaxweynaha Djibouti mudan Ismaaciil Umar Geele si publica loo shaacin maayo la sheegi maayo madaxweynaha Soomaaliland markuu Hargeysa ku soo laabtana xaqiiqadii ay ka soo wada hadleen madaxweynaha Djibouti isaguna umada u sheegi maayo waxa weeyaan uu danaha nabadgelyada iyo magaranaysa ayaan ka wada hadlay shirkaasina wuxuu ku dhamaaday guuliyay safgarad marka waxa weeyaan arintan loogu yeeray madaxweynaheena Soomaaliland Muuse Biixi wuxuu daba socdaa shirki igad ay ku yeesheen Djibouti oo Ismaaciil Umar Geele madaxweynaha Djibouti uu marti geliyay maadaama arintu ay toos u xuseenaysay Soomaaliland fadhigana aanay fadhiin sidaynu ognahay waxa jirtay in garoonka diyaaradaha madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo dhaweeyay wasiirka beeraha iyo biyaha ee dalka Djibouti ma la oran karaa wasiirka soo dhaweeyay ama arintaasi waxa cilaaqad la yeelan kartaa sababtoo madaxweyne Biixi u tagay Djibouti hadii jeer marka meeqaamka dawladnimada la eegayo meelaha laga cabiro halbeega waxa weeyaan nin madaxa oo madaxweynaha marka uu wadan kala tago waxa weeyaan meeqaamka halka cidda garoonka diyaaradaha ku soo dhaweysa qaybta ugu muhiimsan bay ka tahay waxa weey qasriga madaxtooyada madaxweynayaashu shakhsiyaad caadi ah ta kula kulmaan marka waxa weeyaan marka adeegto siyaasaduna maalinba wajibay dhigtaa oo waxa weeyaan maalinba halka ay taagan tahay marka imika Soomaaliland oo kale marka adeegto waxa soo martay xilliyo madaxweynaha Djibouti oo garoonka diyaaradaha ugu iman jiray madaxweynayaasha Soomaaliland oo toos isugu ugu qaabili jiray kadibna wixii wada hadala iyo wixii gorfeyna qasriga madaxtooyada la isla tagi jiray laakiin maanta wax weeyaan marka aad eegto meeqaamkii yani Soomaaliland siyaasad ahaan ay ka taagnayd geeska Afrika oo kale waxaad moodaa in xogaa hoos u dhaca uu ku yimi oo marka aad eegto sida loo soo dhaweeyay madaxweynaheena imika tagitaanka uu Djibouti tagay oo kale wax weeyaan waxay tilmaan bay bixinaysaa weliba waxa qayb ka ah maadaama shirkii urur goboleedkii igad imika uu ku dhamaaday Djibouti tabashooyinkii Soomaaliya ay ka cabanayseena ay ka mid ahayd matalan sida loola macaamilayo Soomaaliland wadamada qaarkood ay ula macaamilaan waxa weeyaan taa lafteedu saameyn bay ku yeelanaysaa marka waxa weeyaan arintaasi inkasta oo Soomaaliland aanay aqoonsi haysanin oo sida madaxweynayaasha qaarkood aan loo qaabilaynin laakiin waqtiyada Soomaaliland waxaa jirta madaxweynayaasha Soomaaliland ka taga Djibouti oo kale ama meelo badan oo caalamka madaxda yani heer sare ay ku soo dhaweyn jireen laakiin arintani imika waxay muujinaysaa in xogaa xaggii siyaasadda Soomaaliland culays badan oo xagga dibadda ah in la saaray.